dawadayaal waxaanu caawa joognaa deegaanka xaxuma oo ka tirsan gobolka nugaal magaalada garowe caasimadda puntland waxay u jidhaa 100 kilomitir ama 90 kilomitir waxay ka xigtaa xagga hawdka dhallinyaro kala duwan ayaa halkan ila jooga oo aanu caawa wada caweynaynaa waxaanu fadhinaa magaalada bartankeedii farsi magaaladeedii baanu fadhinaa halkan waxaa jooga niman dhallinyaro ah oo aanu safar wada galnay muddo qaatay anagoo markaasi deegaanada hawdka qaybo ka mid a aanu maraynay waxaa ila socda mawliid ow jaamac maxamed gaaciro oo dadku deegaanku ay naynaase kala duwan u bixiyeen laakiin magaciisa wuxuu ku magac dheer yahay conti ku magac dheer yahay sidoo kale kilin ayaa nala jooga isaguna nala caweynaya caawa waa dadka deegaanka wey isagu dadka deegaanka ayuu ka mid yahay halkaas ayaanu caawa idin ka soo salaamayna waxaanu idin leenahay halkan waa xamxumaa waa deegaan bilicsan waa deegaan ku habboon dalxiiska waa deegaan dadkii qofkii tagaa uusan ishuusu aysan ka daalayn inuu mar kasta ku soo laablaabtona jeclaan doona bal waxaan u dhiibi doonaa mikrofoonka saaxiibkay koonje oo safar nala galay bursadhow khalif waa mahadsan tahay niow maasha allah horta deegaanka waxyaalo badan oo iga yaabiyey waana arkay waxa weye markii ugu horeysa horta waxay ahayd aan u soo baxo dhinaca hawdka laakiin maasha allah alxamdulillah hadda waan kala aqaanaa meelo badan baan kala aqaanaa oo waxa weeye hawdkii oo si fiican hadda waxaanu joognaa xaxama maasha allah caawa annaga halkan ku caweynaynaa safarka sida uu sheegay khaliif waxa ugu weheliya khaliif iyo mawliid iyo weliba dhallinyaro kale oo aad u badan aad aad iyo aad marka xoogaa ragura dacayaduna waa iska badan tahay waa maaragtay laftigooda magacyadooda waa jiraan xaxamaba xamxama waa magaalo horta maasha allah erega xaxamaerega xaxamaba erega xaxama sida dadkaaa sheegaa may waa geed sida deegaanku ii sheegeen sida dadka deegaanka aan weydiiyey waxyaalaha ugu badan dadka weydiiye waxay ka mid meeshan magaceeda meelo badan magaceedaan ku wareeraya jiraa markii xamaa laga tago ninkaas weliba ma aqaan wuxuu tirinaya ninku aad deegaanka kala yaqaanay bahalluu ka bixi waaya dabar garawaan ka wadan maana waa sowada soconay waa mahadsan tahay waxaanu joognaa wax yar adeer waxaa waxaanu joognaa deegaanka xamxama oo 90 kilomitr u jira mataqaanaa degmada garowe dhanka ka xiga degmada godob jiraan deegaanka kan waxyaalaha igula yaabka badnaa markaan maranay hawdka waxaan anagu saaxiibkii maxamed baa wareystay hadba su-aal bii weydiinay goortaa meel marana wuxuu dhahay warni meeshaan magaceed marka meeshaan u horeyna marana waxaa dhahay meeshaan magaceed baysaan waxaa ledahay yaara baal waa ka sii gudunay meel kale anagoo maran hadeen waxay meeshaan magaceesaan suuq libaax uu yaaway wuxuu suuq libaax muxuu yeesaan waa ka sii tagnay meel kale goortaa marana wey meeshaan maxay taysaan waxaa la dhahaa dhurwaa faranag baa yahay wuu sii yaabay odagii waa dhag mida wax halkaas ku aamus horta log bu gasay wuxuu isyiri meesha tag waa meel xas bahal baa soo gaay bahal meel u degan yaha soo gashay buuisyiri iska sii tagno meel kale goortaa marani meeshaan magaceesaan farshabeel baa la yidhaahdaa shabeelku kii booda jiray baa kula waa meeshay ku leeyihin marka waryahakan waa gaalismoode ha waa ka sii tagnay meel kalaan ka dhacaysaa meeshaasaan xero goroyaa la yidhaahdaa ka sii tagno meel kalaan ka tagnaysaaleyeen fardhidar baa la yidhaahdaa waxa weeye ka sii tagno meel kale goorta maa meeshaan magaceysaan waxaa yahaa baana yidhi dawcaalay waxa weeye deegaanka horta ninkii xagga maxaa yani deegaan dhan baa xasbahalle baa layidhaha isaga looma gala maana bahal ayuu nooco waa laga helaaba odagi horta halkaasuu ku afjarmay saaxiibka waa aamusay ilaa hadda markuu tuuladii dhex yimi xaloo dhan wuxuu lahaa niyuu meesha libaaxaa meesha libaaxaynaa ana gucali bahalku armu joogaa kulaaha odaga waxaa noo sheekeynaya markaasuu naraha hadlay markii dambe wuxuu noo yira marka xaggay magaceesu yaan markii dambe waxaa la yidhahdaa fardugaag fardugaag gebigeeda bahal meesha waa